wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha xafiiska imtixaanaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in maanta 800 arday oo kamid ah ardaydii ku dhacay imtixaankii gudaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland laga qaaday sanadkii hore ee la soo dhaafay maanta dib loogu celiyay. Wasiirku waxa uu ku sababeeyay dhicitaanka ardaydan in la xadiday isticmaalka moobilada casriga ah ee loo yaqaan smartphone-ka, isagoona wasiirku sheegay in tani tahay fursad kaliyata oo ardayda soo martay sanadkan oo kaliyata. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu si weyn ugu mahadceliyay xafiiska imtixaanaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa afuro imtixaan aan caadi ahayn oon hore inoo soo mari jirin oo ka dhici doona magaalada Hargeysa. Imtixaanka waxaa laga qaadayaa ardadii sanadka afraad ee dugsiyada sare ama shahaadada form 4-ka. Imtixaankii laga qaadi jiray intoodii dhacday sanadkii dhaweeyay, sida ay ugu wargeliyeen xafiiska imtixaanaadku, ilaa 1814 arday ayaa sanadkii dhaweeyay imtixaanadka ku dhacay. Maanta 800 oo kamida kuwa ayaa imtixaankii dib loogu celiyay oo fursad loo siiyey inay mar kale qaataan imtixaankii oo ay ka faa'iideystaan fursadda si ay darajo ay imtixaankii ku gudbaan ay u helaan. Haddii aan idin kormaro sababta ardada imtixaankii loogu celiyay, waxaa jirtay arday badan oo dugsiyadeenna oo caadaystay in ay bahalkan moobilka la yiraahdo smartphone-ka wax ku duubtaan oo hadhowna ka eegtaan wax ka qortaan, caaday ka dhigteen. Waxaa dhacday markaa inay isku halleeyaan oo aanay u soo diyaar garoobin oo wax u soo akhrisan duruustii lagu imtixaamayay. Ku noqodayaashii imtixaanaadka ay wasaaraddu u ballanqaaday in riigsaam la siiyo, oo maanta siduu sheegay agaasimaha waaxdu, maanta oo bishu tahay 28 runtii laga qaaday imtixaanaadkii, ayaa waxaan jecelahay in wasiirka tira si tiradooda iyo sida nidaamku ahaa faahfaahin ka siiyo. Mudane wasiir Yaasiin, waxa maanta aad nasiib u yeelatay inaad nagala qayb gashid runtii, imtixaan ah gayr caadi oo sanadkan noociisu sanadka kow noo yahay. Anan jecelahay runtii inuu noqon doono kii noogu horreeyey nooguna dambeeyey kolley. Adiguna maadaama rufaysar wasaaradda waxbarashada muddo dheer ilaa la foola dee aqoon ku soo dhex jiray ay tahay, uma baahnid baan filayaa wax aad intaa uga sii dheer. Waxaase jecel ina kula socodsiiya ardada maanta aan rizaamka siinaynaa waa ardaydii sanadkii dhaweeyto sanad dugsiyeedkii halkii la rabay aan gaadhin oon ku guulaysan natiijadii loogu talagalay. Dabadeetana fursad la siiyey 4 bilood in wax loo dhigo, waxayd gobollada oo dhan runtiina in laga wada dhigo ardayda. Laakiin nasiib darro gobollada badidoodu ardaydii iskumay iman marka laga reebo runtii magaalo madaxda caasimadda oo macaa gobollada qaar ka mid runtii isugu yimaadeen, waxay si fiican uga hirgashay 4 bilood ee duruustii kabista ahayd ee dib loogu kabayey. Waxay caasimadda ka qayb ka hirgashay iskuulka Sheekh Bashiir bay macallimiin loo xulay oo runtii ah macallimiintii wasaaradda ugu tayada fiicnayd ay muddo 4 bilood u wadeen. Dabadeetana waxaa loogu talagalay in 4 bilood ka bacdi ay ku maanta aan laga qaado imtixaankii si ay dib uga beegsadaan oo jaamacadihii iyo halkaa uga sii anbaqaadaan runtii mustaqbalkoogii. Waxariir Maxamed Kowsar, wararka telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.